وعنا ونعكسن إدلانتي بهذا وضيار ومر كلا يبرامج كدنيا هواين كأوتوبات كان اللي كي ما نايا مقالة بربرة حرن تقبل كساحل برامج كا يتوبات كم حين كوب بقان دونا دكسي جسويك أو كم بد آه دكسي يدا فرسما دا قعان تلقو برا هواين كا أول ما جايق ومهم أحم برت حرفة أنت سمين تا ما كيك سمين تا من كبرت يسقول كسايكا وحن بلاوني مدة بشي سديدات وحن قلنا الاتحامو إلا يمكن أنا وانا عن كتش على هذا إسكا بدو شقي سن كرت هذا قف تبا فريسان ها والله ما كفي عن ما شاء الله أنا برسنا ما شاء الله ما شاء الله حط كدور مثلا ما دام الفيديو في بعشر كلا يصير كتش على وين مهم البيت أنا كتش قشتة مروجة ها أنا كتش ما شتو عندني يمكن أنا برسنا وانا كتش قشتة كرا وحول بنكو قبسنا كرا ساس حرجين أنا كقولشتو عن ما هرس لك جارة. ما قاعد وانا إما هارون محمد وحن برتار ديكوريشن كا وحن كو دورت وحرف لان صورن كرا وتكو شغلت جيسا ما واد وان دنا وان دنا يا إنا برتار ديكوريشن كا ويا وحن ركينا نو باهن هاي بربرنا نو باهن تهاي بقولنا شغل سان كرا يوم أي تهاي حرف ده دنا. وحن كو تعلى ذي ده واحد حرف عن هم يجي جاهنا كو شغلتو عن ملكو جارو. حكم ده هاي أرضي ده هالكان سويكا aan waxaan dhiga waxaan dhigtaa xirfada decorationka kulay ahamiyad badan waan u lahaa in badan waan jecelahay inaan dhigto laakiin sanadkan bay suurta gashay aadna waan u jecelahay inaan ku sii shaqeystaan ku sii ganacsanaa insha Allah markaan dhameeyo rajeynaya wallahi kulay waxaan ku doortay de xirfad aan gobolkan joogo aad looga baahan weeyaan aan qurux badan anigana ahamiyadeeda heen mar walba inaan barto ha sax سببك عن تقييمك اللي دونه وبدانه بحيره. هذا قيبتنا كليات برتام مش لما نقيبها كلها فكرة. ما يروح عندك تقيبتنا كلياتها. أيان عندك تا. إن شاء الله هرتوا حربينا قيبتنا كم الرداليا. تسيدها ميجي بجيهين. هذا هو حجر بيجي شو بتسعة ديو كم بدأ معلمتها قابتني كهول كلا. بروح بربحين جودي نقصي دون تا برشة ده حرف دنيا سيدا يرتدى ولا ما عملنا ما بيقيبها كل دون أرتدى خبرة. بسم الله ما قاعد بس على يوسف محمد وحنا هاي معلمتها وأنت كرنتا وحنا هاردي ذيك قرن شيء بس كيف لحدي سقول قصيكا وحن إن كفر حسن هاي إن أرنا هذي أرضي ذي ومحاها تولي جورس كبح ذي إن هاي مجناها على المدى إن برتا إن أنت كرنتا وحن قصة بيردوكس يوم فرس مدى قعنت يسوي كل هو كل يشني طبعا وحنا محاها تولي إن لبعض كل شيء تبغي إلا أنت كسور كسور دمبيسي عن هادج وجا إن سقول قصيكا وحن كبحي تيرهان إن أرضيده عن تكرنتا حرفته عن تكرنتا طبعا دفع عدود طبعا قاعد دفع عدود تضبط كم إذا أنا ساري هرجع صدق حكى إذا أنا أنا جوانا ها إن محي هاي تولي دفع عدود كوي بعد لبده دفع عدود كده بينا مع المدى أنا جنب برتاي أي سارتي إن لبس إنه لبده السنة يهوري ما لبده كل شيء تمني مرجع عن تدا قصابيري لبده السنة يهوري سقول كأي شيء شو جيس فرنتي ربع نبوش قيني عن تكرنتا دقاي إن محي هاي تولي وحنا نهاي شقالها صيكا تكرنتو كريات مرك اللي جاي معه إن حفيز كشقوين ككلا محيه تولي وكقي بقتها أو حاني شقالها صيكة إن حرف ذا كلا هولا البرا وحكم إذا سدا إن قرحنتها وينكي كوريشنكي إن إلا عنصاركي فيشنكي سدا الكلومي سجى شيء بعد تلاص مية حرف ذا بدم بو إن يسقول كبحية أو محيه تولي هوينكا إن أجارة أو محيه تولي أو أي قاتان إن هبلو إن لما مركز تيجوجان ومدو تدكو إن مهيو محيه تولي يهاب لبا وحن كوب قاعدني إن حرف ده برتان أو محيه تولي كده وانتي وحق كده وانتي فايدو إن بضم بيلي هذا هاي برشة عادي كده وانتي هاي إن فايدو إن كاسو أي هو ويني أي أه قفكو حرف ده لي مر ولبا وكا محيه تولي وكو حرسين هاي قفكو كلا حر محيه تولي برشة عادي قاعدك تا صوته imika keega gaadir kisan ay hablo sameeyeen in iyaga wada sameeyeen waana xirfadaha ugu caalamsan ee maxay haytolay loo baahan yahay qof kasto oo bini aadani in uu baahan yahay in keegan keegan oo kariya taa inuu sharaxo faa'iidadu leeyahay qof oo garanaya in haddii dhalashada ay u baahan yahay haddii aroosta ay u baahan yahay haddii qalin jabinta ay u baahan yahay keegeerinta leegna qof kasto uu garanaya lacagtii qiimaha la siiyo marka maanta keega inaan sameeysa إن مدة قارن ويكفي ديسا من حرفين ويكفي ديسا مد إن برشدي ضد كنا في عيد يطهي بركة إن حرنا لها
تذكرين هبلها دمنتو الملك استيجوجان محله حرف دبرتا نوع قصيت هاي سيبان حرف دعم تكرين تبرتا فيدوين بضم بيلاد هاي مت محله تولي يق أقارة يوم تذك يدلك ودي برشيد ودي بأقارة بويليهن رجع محله هاي هبلو الملك استيجوجان سدي يقف فيدين سكول قصيكا إن شاء الله كيف هذه دونان تفعل ضمنا تفعل نيمك سعته وتفعل دي طبنا نيمك واحد يقصي له يجين قبل قبل طبعا كان دفع ضد بمحاوين قاسة طبعا كان دفع ضد بواد بمر خاصة باب حي أو محاية تولي لا لقصة بلا وانا جو وري يلا أنا جو تدبا تفعل ضد ساري لبا كلامي مع المات وسارتي با من ده سبها وين بيهاين تمر بيهاين أو محاية تولي رنان توي كيف هيدين أو كيف لحين ما أنت بين هبلا بدن أو كبح حي سكول كسيكا أرناند جن عسير سمستي مهارة كفرتي إن ماله شقية إن مسكول دكا أنت بويشيران ودي أنا أبوك كويه أنا جو كبح حي بمنطقة ونجا محيه تلي معلم دودي أنا جن عسير كرنا واللي بعنت كرنت كسمستي جن عسير كله إن محيه تولي كله ونقف عيد رناهنتي بركايدون للرادين بعد كله هي أنا ومخرات كعين إن وقف عيد محيه تولي سكول كسيكا oo runaanti tacabka badan ay macallimiintu soo galiyeen aad iyo aad ugu mahadsanayeen tacabkoodna waxaan ku faraxsanahay in aan khasaarinno halkii loogu talagalay ku sii wada aad iyo aad hagaag daawadeen hadda waxaan ku suganahay xafiiska maamulaha barnaamijyada sooyka khadra abakar bar waxay warbixin goodi naga siin doontaa dugsiga farsamada gacanta iyo waxyaabaha oo qabtay kala duwan ba bismillaah magacaygu waxa weeyaan khadra abakar maxamed waxaan ahay madaxa barnaamijyada ururka sooyka sooyka waxa weeyaan urur ka dhisan ka shaqeeya dhamaan Soomaaliland xaruntiisana ay tahay magaalada Barbara ururka waxa la aasaasay 2007 bishii January 15-keedii waxa aasaasay dhalinyaro markaa isugu jirta rag iyo dumar sooyka 2015-kii ayay bilaabeen inay ardayda baraan xirfadaha markay ogaadeen baahi in loo qabo markii hore waxaan ka shaqeyn jirnay waxbarashada dadban oo aan siin jirnay haweenka u badnaa dadka aan waxna qorin waxna akhriyin maadaama dadkii aan wax baraynay ay u badnaayeen haween aya waxay noqotay si ay u shaqeystaan hadhowto haweenki inaan iyagana siino horsi xirfada ah oo ay ku shaqo tagaan si ay uga baxaan maaragtay baahiyo fara badan oo qoysaska marka aan caawinayno oo dan yar u badnaa ay u helaan marka ila dhaqaale ay u helaan kooraska cunto karinta 2015-kii ayaan bilownay wuxuu ahaa qaybtii koowaad ee xirfadaha ee aan aasaasnay markaan aasaasnay qaybti aan ku bilownay baahid cunto karinta waxaan ku bilownay 25 haween ah oo bartay akhriska iyo qoraalka 25 haween markii ay dhameysteen kooraskii waxa ka soo dhaxbaxday markaa inantan imika macallimada ka ah kooraska cunto karinta inantaasi 2 sano waxay nagula shaqeynaysay markii hore markii kooraska dhameysatay nagamay tagin waxay bilowday inay macallimiintii markaa shaqeynayay ay la shaqeyso kadib waxay bilowday markaa shaqada sooyka 2017-kii ayay bilowday 2017-kii ilaa imika iyada ayaa dhigaysay kooraska cunto karinta waxaan markaa soo kordhinay isla 2015-kii kooraska loo isna ahaa xinaha iyo beauty salonka oo iyagana aan barnay hablo imika ilaa 3 ducadood markaa dhameystay tiradooda ay gaadhaysay 60 arday ayaa ka baxay markaa 2015-kii ilaa 2018-kii intii u dhaxeysay kooraskaasi markaa isaguna 2018-kii uu yara istaagay waxaa bilaabmay oo aan dib u bilownay 2022-kii oo ay dhameysteen 18 hablood kooraska markaa isagana waxaa jiray arday dhigatay dawaar
oo aan badnayn tirada ardayda dhawaarka dhameystayna waxay ahaayeen ilaa 9 hablood bay ahaayeen waxa kale oo jiray koras kale oo ahaa in kaluunka ku saabsanaa sida loo tolo shabaagta kaluunka oo iyadana ahayd xirfad baahideedu taagnayd dadka reer Soomaaliland aanay aad ugu badnayn inay ku shaqeeyaan dadkii ku shaqeeyeen jirayna ay rag u badnaayeen ayaan iyagana barnay 18 haweena sida shabaga loo sameeyo kaluunka lagu soo dabo iyo fish processing oo ah sida maarta kaluunka loo habeeyo loo kaydiyo 18 ka hablood qaar kamida way ka shaqeeyaan imika goobaha kaluunka ay ka shaqeeyaan oo ay shaqaale ka yihiin qaarna waxay sugeeyaan oo ay u shaqeeyi doonaan markii qalabkoodi la siiyay kadib sariibada kaluunka imika la dhisayo ayaa goob laga siiyay iyaguna inta goobtaas diyaarka ay noqonaysaa ay sugeeyaan ay u shaqeeyi doonaan guud ahaan marka barnaamijyada sooyka waa qayb kamida oo xirfadahan waa qayb kamida barnaamijyada sooyka fuliso way ka balaadhan yihiin sooyka barnaamijyada fuliso xirfadaha waxaan kaloo fulinaa waxaan ka shaqeynaa waxbarashada tooska ah waan kala shaqeynaa wasaaradda waxbarashada barnaamij ayaa u dambeeyay imika barnaamijyadan fulinayno la yidhaahdo education cannot wait waan ka fulinaynay 20 iskuul oo ku yaala Soomaaliland 3-4 degmo oo ka mid ah degmada Sheekh Berbera Gebile iyo Maroodi Jeex oo dhowr degmo ah markaa aan ka shaqeynaynay guud ahaan markaa barnaamijyada aan ka shaqeyno Soyka marka Soyka iyo wax bartaa Soyka marka xirfadaha aan xaqooda ka hadlo dadka ay wax u dhigaan waxay u badan yihiin haween rag weli ma aanan ku darsan weli rag ma aanan ku darin oo ujeedadii markii hore aan lahayn baa ahayd inaan dadka nugul aqoonta ku yartaa inaan caawino marka dadkii aan caawinaynay ayaa waxay u badnaayeen haween bay u badnaayeen haweenkii umbaan xirfadihiisiina laakiin waxaan rajaynaynaa dhowaan inaan soo kordhino xirfadaha marka ragga oo cunto karinta lafsirkeeda ayay inama badan soo codsadeen doonaya marka inay dhigtaan jikadiina rag iyo dumar ma wada geli karaan waxaan doonaynaa kitchen weyn oo hablihii iyo inamadiiba ay ka wada shaqeyn karaan ay wax ku wada samaysan karaan oo intan ka waasacsan inaan sameyno mustaqbalka aan rajaynaynaa xirfado kale oo iyadana raggaana waan soo kordhinaynaa muhiimadda u weyn waxay ahayd Soyka shaqaalaheeda 60% waxa weyn haween xubnaha ururkana waxay u badan yihiin haween maamulkana waxa dadka ugu sarsareeya waxa weyn haween sidaa darteed ayaa annaguna haweenkii xoog u saarnay maadaama ay yihiin dadka ugu nugul bulshada fursadaha badan aan helin ragga inta badan fursado ay helaan waxaad arkaysaa in kaadaa tagto iskuulada lagu barto farsamada dadka ka qalin jabiya rag bay u badan yihiin habluhu way ku yaryihiin goobaha noocaas ee farsamooyinka laga barto si aan iyagana u dhiiri gelino ayaan ugu talagalay markaa inay noqoto goob iyaga u gaaran Soyka hablaha gaar u ahayd laakiin waxaan rajaynaynaa inay qaybo kale ku soo kordhino insha Allah waa tahay barashada farsamada gacanta kaalintee leeg bay shaqo abuurka ka qaadataa walaa kaalin weyn bay ka qaadatay waxaa jira horta qofka markuu hadduu farsamo barto inta badan shaqo ma waayo qof hadday isaga iska caajiso inuu shaqo taga aan doonayn mooyaane farsamada waa waxyaalaha keliya aan raqiisin weeyaane mar walba uu qofku hadduu farsamo yaqaano way fududahay si uu shaqo u helo waxyaalo fara 25 ka ardayan kuu sheegay aan ku bilownay intii u badnayd way shaqo taga weliba waxay u badan yihiin dadka markaa u shaqeeya hay-adaha meelaha maaragtay dadka soolanaha la yidhaahda Berbera waxay isaga badnay dad maxay ahayd shaqaale ah oo magaaladan waxaa ku nool rag magaalooyin kala degan oo magaalada usoo shaqata markaa waxay samaystaan shirkadahaas oo kale waxay samaystaan miis ayay u sameeyaan shaqaalahooda cuntada ah ama guriga ay u kiraysan oo nimanka shaqaalahaaba waxaa loo sameeyaa cuntooyinan bay qabsan waxaan jecel yihiin inta badan dadka meelo kala duwan maadaama laga keenay cuntooyin war wanaagsan inay helaan oo qof
cuntadeenii caadiga ahayd oo kaliya yaqaana ma jecla waxay jecel yihiin qof tababaran dhinac walba ka dhisan meelo badan baa markaa ardaydii aan waxbarnay naga soo codsaday oo aan siinay liisaskoodii imtixaana ka qaaday qaar ka mida qaaday haa inantii u dambeysay sanadkii hore ayay ku heshay koor imtixaan ku heshay macalimiinta jaamacadda badda ayay u shaqeysaa waxayna ka mid ah ardaydii u horreeyay xirfadahaas oo ka qalin jabisay bay ka mid ahayd sacda inanta macalimada aba iskuulad ahaa naan dhaweyd bay ii sheegay inay igu lahaayeen soyka waxay soo saartay cunto karintoo keliya 245 haweena oo muddada 10 sano iminka 10 dufcadood baa ka baxay ilaa 2015 haween ilaa 7 sano ayay noqonaysa 7 sano 10 dufcadood baa ka baxay oo mararka qaar baa sanadkii 2 jeer ardaydu ay ka qalin jabin jireen waxay ku xidhnayd hadba sida ma aragtay kooraska loo qaato weliba waxaan isku daynaa soyka inaanay ku tiirsanaanin mashaariicdan ay hay-aduhu bixiyaan oo waxaan samaynaa inaan annagu iskaa u fulino koorasyada xirfadaha waxaan jiraa waxaan samaynaa soyka waxay leedahay xubnahaasi contribution ayay sameeyaan contributionkaas ayaan maxay ahayd ku samaynaa koorsada qaarna waxa weeye cost share-no ardayda laftirkooda ayaa ka qayb qaata kharashka oo iyaguna sameeyay inay maxay tahay wax bixiyaan laakiin koorsada kusoo ka lagu dhigo fee ardayda lagama qaado marnaba may dhicin in ardayga fee laga qaado si free ku dhigtaa wuu sii jiray laakiin cost sharing-ka in la sameeyo oo maalinta imika kooraska cunto karinta oo kale waa kooras aada u qarash badan way adag tahay inaad maxay ahayd haddaanad haysan cid kaa caawiso ururkiio keliya uu fuliyo markaasay ardaydu markaa nagala qayb qaataan ay sameeyaan inay iyaguna kharashka adeegoo kale ay bal fakalada kala bartaan oo kale waxaa kamid qaybaha farsamada gacanta waa waxaa qaybtaa kalluunka aan kuu sheegay cunto karinta dawaarka iyo maxay ahayd beauty salonka iyo decorationka oo marna aan kala qaadno marna aan israacino hablaa sameyo ilaa hadda ilaa 2015 ilaa iminka cidda wax ka baranaysay soyka waa dumar weli wax rag ah oo annaguna xayeysiinay iyaguna ma qaadanay ma jirin ugu dambeyntii maxay tahay haweenweynaha kala duwan ee jecel barashada farsamada gacanta farintaadu diraysa horta farsamada waxa weeyaan waxaa lagu jiraa xilli ay dadku soo fahmayaan qiimaha ay leedahay soomaalidu waxay u badnaayeen dad waxna soo iibiya waxna sii iibiyo ah gedisley miyaa la yidhaahay laakiin iminka waxaa loo dhaqaaqay xaggii wax soo saarka waxaa la fahmay wax soo saarka iyo macnihiisa inuu dee qofka hadduu isagu wax la soo baxo uu noqon karo qof isku filan marka haweenka waxaan usoo jeedinayaa inay farsamada noocyadeeda kala duwan ay bartaan sidii dee dadkeennii hore naga horreeyey ay iyagu wax walba u samaysan jireen waxaa meesha kasii baxaya iminka aada arkaysaa farsamooyinkii hore dumarku hadday tahay gugasha iminka cawd oo kale haweenku iyagaa samaysan jiray weelka qaar ka mid a haweenku iyagaa samayn jiray dunta oo kale maaragtay iminka daahiyada waa tan wax lagu daabaceel wax lagu qurxiyo duntaa lagu daabaco kale haweenku iyagaa samayn jiray oo gacantooda ku samayn jiray xirfadihii noocaas ahaayee qurxinta ahaa gaar u lahaayeen waxaad moodaa inay meesha kasii baxayaanoo dadkii wax inay wax soo iibiyaan wax sii iibiyaan ay fududaysteen markaa wixii dib ha loogu noqdaan leeyahay anigu farsamadii dib ha ugu noqdaan rag iyo haweenba wax soo saarku waxa weeyaan waa waxa keliya dhaqaalaha waddanka kordhin kara haddaan dee reer Soomaaliland nahayna wax naga dhigi karaba maalintaasi ayaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii toddobaadkani ee dunida haweenka oo aynu kusoo booqanay iskuulka soyka ah kaasi oo gaar u ah barashada haweenka ee xirfadaha kala duwan
واو اسبوعك يسوف يا عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح معك كش بسيط واحد كش بتحيل مفرن $10 بات كش بنكرتها شنبات كش بنكرتها شنيه تومبات كش بنكرتها لبات تومبات كش بنكرتها